dada barnamijkeen arimaha siyaasadda ee soomaliya qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa puntland oo war ka soo saartay sheegashada maamulka somalilan iyo dagaalka ka socda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool maamulka somalilan waxaad moodaa in waxa keliya ay dadkaasi ku xasuuqayaan ama ay dooda ka dhiganayaan inay mar kasta tahay puntland baa na soo weerartay dowladda federaalka nasoo weerartay new bolic iyo dowladeegaanka soomaalida nagala soo weeraray iyo sidoo kale al-shabaab aayaa na soo weeraray waxaana muuqata isburinta hadallada maamulka somalilan labada warsaxaafadeed iskuxiga mid waxaa lagu sheegayaa in shacabka reer laascanood ay yihiin shacab la jecel yahay oo somalilan ka tirsan dad sharaflna halkaas ay ku sugan yihiin cidda xasuuqaysa dadki shariifta lahaana ay tahay maamulka somalilan waa arimaan isqabanan dhinaca kale waxaa soo baxaya markasta eedayn kusaabsan dadkaasi oo hadallo gef ku ah dadkaasi iyo miqaamkooda oo kasoo yeedhaya dhinaca somalilan oo kusaabsan in arggixiso ay la dagaalamayaanadaa eedaynta loo soo jeediyey dhinaca maamulka puntland oo ku saabsan dagaal ka socda magaalada laascanood barnaamijkeena aynu qeybta hore ku qaadaadhigi doonaa qaybta kale barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa kiiska cabdalla muumin oo ahaa waryo soomaaliyeed oo gaaray golaha shacabka iyo arrimaha ka taagan golaha shacabka ee kusaabsan waryahaasi soomaaliyeed oo horay maxkamad loo soo taagay haddana dembigaasi lagu waayay saraakiisha xabsiga dhaxana ay sii daayeen balse laakiin sida muuqata arrinteedu waxa ay salka ku haysaa isaynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya alcadaala kaasi oo uu sheegay in dagaal shaqhsiga uu ku hayo shaatiga dowladdana uuu adeegsanayo waxaa arrintaasina qiray isaguna xildhibaan daahir ammiin jiisow oo dhowaan sheegay in haddii xataa u dhirigu dhinto cabdalla muumin cidda u haysta ay tahay alcadaala iyo rag kale oo ku hareeraysan oo hay-adda nabadsugidda qayb ka ah sida eh, mahasalaad iyo sidoo kale taliyaal kale oo isku jifo dhammaantood ah sida uu ku dooday xildhibaankaasi ka sika, tirsan baarlamaanka soomaaliya arrimahaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa ku horreyn doonnaa dagaalka laasacanood iyo maamulka somalilan oo ay hadda kaga harsan tahay in puntland baa na soo weerartay ay xaaladooda ay kusoo gebagabowday cidda dagaalka iyo weerarka iyo sidoo kale xasuuq ka wadatana magaalada laasacanood ay tahay maamulkaasi ugu horrayn dabadayaal aynu ku bilowna dowlad goboleedka puntland ayaa warsaxaafadeed ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada laascanood iyo deegaanada hoostaga kaasi oo maamulka uu sheegay inuusan wax qayb ah ee haba yaraatee uusan kulahayn waxaan caddaynaynaa inaan dowladda puntland dagaalkaasi qayb ka ahayn kuna jirin mowqifkeedii horena uusan waxba iska bedelin ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland

ayaa waxa ay somalilan ugu baaqday inay si deg dega ciidamadeeda ay ugala baxaan deegaanada gobolka sool si gargaarka binaadamnimo loo gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee ka bara kacay magaalada laasxanood ee xarunta gobolka sool dagaalka maalintii labiyo labaatanaad sida tooska uga socda magaalada laasxanood iyo deegaanada hoos yimaada wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo dagaalamaha iyo naftoodana iyo sharaftooda iyo sidoo kale rabitaankooda masiirigah iyo sidoo kale dhinaca ciidamada somalilan oo qori caaradi iyo sidoo kale ee khasab raba in ay ku meel mariyaan mashruuca goonii goosadka ah ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca maamulka puntland dagaalka ka, da ka socda laascaanood ayaa waxa uu maamulka puntland ee ku macnaeyey dagaal gardaro ah oo keenay xasuuq shacab barakac baahsan iyo sidoo kale burbur baaxad leh oo aan horay noociisa loo arag sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca dawlad goboleedka puntland dagaalkani waa kacdoon shacab waxa uuna ka dhashay dilalka qorshaysan cabudhinta iyo xadgudubka baahsan ee loo geysanhayay dadka gobolka sool shan iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca dawlad goboleedka puntland Da da. Da da si da ugu dambayntii maamulka ayaa waxa uu garab istaag u muujiyey isimada sc ee ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka go'aan gaadhaan rabitaankooda iyo sidoo kale masiirkooda bulsho iyagoo nabad ah oo aan xabadafoorka looga haynin ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca dawlad goboleedkaasi puntland dagaalka ayaa maanta ahaa midkii ugu khadhaadhaa dhowr iyo labaatankii cishe ee uu dagaalka tooskii ka socday magaalada laascaanood ee ka dhacay gudaha ee magaaladaasi goobaha lagu diriray meelaha qaarkood waxaa guulo hordhaca ka sheegtay ciidamada sc oo iyagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo laga qabsaday iyo kuwo laga gubay ciidamada ee somalilan haddaba wixii kasoo biiray xaaladda halkaasi ka taagan iyo maamulka somalilan oo aad moodid in iskudhexyaac weyn uu ka muuqdo marka la fiidiyo erayada siyaasadda ka baxsan ee adeegsanayaan ee ku saabsan in ay xataa jahayn kari laayihiin dagaalkaasi oo maalinba dhinac ay ku dhufanhayaan dhinaca kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada ee gobolada ssc ayaa waxaa durba ay magaalada hargeysa ka bilaabeen maamulka somaalilan inay ku taargeersadaan iyaga oo dhinaca warbaahinta ka weerarhaya waxaa laga sii deynhayaa t v-ga afka maamulka somalilan ku hadla dacaayaada ka dhana gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan oo isagu si shalay si cad u sheegay inuu la daren yahay shacabkii soo doortay oo mar kasta waxa ay ku sugan yihiin uu dareenkoodalaqabou kushaqeyndoono dareenka dadka soo doortay arintaasayaa waxa ay buuq xooggan ka dhexdhalisay golaha guurtiga oo odayaal halkaasi iyagu ku cimri dhammaystay ay maanta qaarkood iskoogu gacanqaadeenkadib markii ay ku tilmaameen gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka somalilan inuu al-shabaab yaaaa waxaa marka muuqata

arintaasi horayna waa usoo dhacaysay welina waxaad moodaa waa taargeedka keliya ee hadda muuqdlaanwaaagedmaa mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya maamulka ee somalilan oo shalay arrintaasi ka hadlay in maanta ay ku tilmaamhayaan inuu al-shabaab yahy waay muujinhaysaa al-habaabnimadu inay tahay cid kasta oo iyaga kasoo horjeedenaabaab yaqaaabwksoo biumrtaasiwaakusoo gudbindoonaqybaa kaleebarnaamiyaeeahaaaaaabaa kaas iyo magaalada muqdisho iyo fadhiga baarlamaanka iyo mooshino ee hadhaeyey golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo ku saabsan kiiska ee weriya cabdalla mumin oo dhowaan xabsiga loo taxaabay kadib markii ay maxkamadda gobolka banaadirna xukuntay laba bilood ee mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada muqdishona ay sheegeen inuusan wax dembiya oo ay hadda xabsigaasi ay ugu xareeyeen uusan haysanin ama uusan lahayn ee cabdalla mumin sidaasina lagu sii daaya balse laakiin arintu sidaa way ka bedelan tahay oo waxaa moodaa dagaal shakhsi in lagu hayo cabdalla muumin oo dhinaca dowladda tabasho ay ka qabtaan aysan xaaladu ahayn qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta guddoonka golaha u gudbiyey mooshin ee ay ku dalbadeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo wariya cabdalla mumin oo dhowaan xabsigaasi loo taxaabay cabdalla muumin oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta ayaa waxaa la sheegay inuu u xidhan yahay kiis dacwadeed oo ay ku soo oogtay wasaaradda warfaafinta iyadoo ee kol hore la sii daayey haddana maalmo ka hor ee gsooihalaga soo xidhay hotelka ku yaalla magaalada muqdisho gaar ahaan hotel, hotel jazira xildhibaanadan oo tiradoodu ay dhan tahay lix yo labaatan mudane ayaa ku dooday in cabdalla muumin si sharci darro ah loogu xadgudbay xorriyaddiisa iyago oo dalbaday in si deg deg ah dib loogu soo celiyo xorriyadiisa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey soo jeedinta lix iyo labaatankan mudane ayada oo ajendaha ee kulankii maanta lagu daray mooshinka ka dhanka ah xadrhigga cabdalla amomen intaasi kadib mooshinka ayaa u gudbay guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka kaasi oo ka dhigay ee qaraar ka soo baxay golaha shacabka ee guddigaasina baaritaan ayuu ku samayn doonaa sida ay warbixinada hordhaca ay tilmaamayaan xildhibaan jesow oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinku saxeixan ayaa waxa uu sheegay in sharci darro loo maray xaliga cabdalla muumin ayna dhaawac ku tahay dawladnimada soomaaliya iyo hogaankeeda intaba sida uu ku dooday xildhibaankan oo dhowaan isagu hadallo a adag ka sheegay warbaahinta kaasi oo ku saabsanaa haddii la dilo ama uu si dar allaaba u geeriyoodo inay cidda arrintaasi ka dambaysa ay og yihiin oo ay kula xisaabtami doonaan dhinaca kale hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay dhowaan ee laba maalin ka hor ay ku eedaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya inay si sharci darra a ay ku xidhay ee waryahaasi soomaaliyeed iyo sidoo kale suxuufiyiin kale oo soomaaliyeed kuwaasi oo ujeedga iyo danta ay laga leeyahin ay ku sheegtay inaysan mucaaradin ee hay-adda nabadsugidda iyo qaabka ay waxu wadaan hadaba xaalada waryahaasi ayaa si weyn maalmadan warbaahinta uhaysatay kadib markii isaga oo la sii daayay si qasaba looga soo kaxaystay hutel jaziira taasi oo la sheegay in ciidamo ka socda dhinaca hay-ada nabad sugida loo soo adeegsaday kiiskan waxau salka ku hayaa ninka lagu magacaabo alcadaala oo wasiir ku-xigeenka wasaarada warfaafintaah iyo sidoo kale waryahan in <muchan> arimo horay u dhexmaray oo shaqsi ahaa oo si shaqsi uga dhexeeyey inuu maanta kula dagaalamhayo wasiir e, ku-xigeenka wasaaradawarfaafinta shaatiga dwlada hadaba in aatigi dawlada lagu kala aargoosanhayo oo dad lagu dhibaataynhayoshacabo waba galabsani iyadoo loogu soo gabanhayo atigadwlada oo logu awooseganayo waxaay tilmaamhaysa dhibaatayntaaydwlada lafteedadadkishacabkaay ku hayso waaana muuqata inaysan dhaliilaha iyo waxyaabahaay dowladu qaldayso in ay awood u uh, lahayn dowladda uu uh, hoggaanka u uh, haya madaxweyne xasan sheekh maxamuud in wax uh, laga sheego arrintaasina ay, ay meesha ka muuqato caburis waxaa kaloo xusid mudan dhowaan ayaa sharci si weyn dadka soomaaliyeed looga cabsi qabo in loogu xadgudbo oo lagu dhibaateeyo loo ansixiyey mahasalaad oo isagu soo qortay sharcigaas sharciga hay-adda nabad sugidaee dhowaan la meel mariyey aaaa اه شرعي اه شخصي او صاقر تي اوان هين شرعي داد خبراء لو فريسيي سيدا سينا اي كوسو ميل مريين اه رماها ووين واوين انا نكو جرا نصيب درها سي لبادي غراء اي بارلمان كا سوماليا ايا ميل مريي شرعي قاسي سي عيدا عباشادو دو اي دربا اي ورباين تهاي ستانا واي سلا يجي ميل مري وحي كاسو بيرا قيباها كلا برامي يدينا يد كلاسو عنيسان انتاس ايا برامي جكي نكو سو افمير وحي كاسو كلا برامي